subax wanaagsan saaxiibyaal meel ka soo joogtaan oo diyaar garoobay idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube ka sirta wararka iyo calanka news waana subaxnimo jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 8/10 sanadka 2022 idaacadeena subaxnimana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka maxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Galmudug madaxweyne qoorqoor oo xalay shir degdeg ah isugu yeeray wasiiradiisa kadib iscasilaada wasiirka amniga iyo wasiirro kale la filayay in iscasilaan oo madaxweynuhu ka hortagay haddaba natiijooyinkii soo baxay shirkii degdeg ah ee golaha wasiirada iyo qorshaha madaxweyne qoorqoor ayaa idin soo gudbin doonaa isla qoorqoor oo damacsan in isku shaarneyn degdeg ah ku sameeyo golihiisa wasiirada macluumaad ku saabsan xaqiiqada xaaladda adagu wajahaya madaxweyne qoorqoor wasiirro la filayay in iscasilaan doorka arrintan farmaajo uu ku leeyahay ayaa idin soo gudbin doonaa dib u soo noqoshada kooxda ahlu sunna oo la sheegay inay ka dambeeyaan kooxo badan oo siyaasadeed oo raba in kuraas ay ka helaan ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale bilaa soomaaliya haddaba yeyta cidda gadaal ka taagan ahlu sunna ee maalgelinaysa xogo sida arrinta ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa xiriirka dowladda Qatar Imaaraadka Carabta oo soo hagaagaya iyo saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka ayaan idin soo gudbin doonaa xilli Qatar si kafool ay kula kulantay ra'iisul wasaare Roble iyo go'aano ay gaareen macluumaad ku saabsan ayaa qaybka midooda musharixiintu waxay ku kala qaybsameen sugidda waa habka loo wajahayo kiiska ah ahlu sunna iyo sida ay kiiska ay tahay in kooxdaasi lagula dagaalamo midooda musharixiinta oo kala qaybsamay kuwa soo jeeday in lala dagaalamo ahlu sunna iyo kuwa diiday oo wada hadallo ogolaaday haddaba yeyta cidda ahlu sunna maal gelinaysa cidda gadaal ka taagan oo taageersan kooxdan iyo xogaha qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaa qayb ka ah Soomaaliland oo sheegtay in weerar lagu soo yahay haddaba yeyta cidda weerarka ku saabsan Soomaaliland wararka ugu dambeeyay xiiso dagaal oo saako jimcaha ka taagan gobolkaasi Galgaduud iyo Maxamed bin Salmaan dhexdii sugaha Sacuudiga waxa uu iibsaday kooxda Newcastle ee ka ciyaarta horyaalka Premier League qodobadan iyo kuwa kale oo muhiim ah ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe noo dhigan balay kana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan ku baahino soo dhowaada xaaladda Galmudug ayaan ku bilaabi doonaa saaki wararkeena Galmudug xaaladeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa marka loo eego dhowr 17 saacadood ee ugu dambeeyay warbixinada soo baxay Galmudug waxay wajahaysaa jahwareer siyaasadeed aad u xoogan tan iyo markii kooxda ahlu sunna ay soo laba kacleysay iscasilaada wasiirka amniga ee Galmudug ayaa wajiga kale hor le u sii yeeshay xiisadda maamulkaasi shalay waxaa si lama filaan isku casilay wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalle Fiqi kaas oo sheegay in isku fahmi waayeen asaga iyo madaxweynihiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor dagaalka lagula galayo kooxda ahlu sunna haddaba waxay isoo koobi doonaa warbixino dhaadheer oo ku saabsan xaaladda Galmudug iyo xogo siraan helo xaqiijinaya inay jiraan kooxo abaabulan oo maalgelinaya kooxda ahlu sunna oo raba inay tartanka doorashada gaar ahaan kuraasta aqalka hoose in kuraas ay ku helaan cid maalgelinaysa iyo waxa ay yihiinba ayaa si guud ugu soo qaadan doonaa laakiin aan ku bilaabayo shirka golaha wasiirada golaha wasiirada ee Galmudug ayaa xalay shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb waxaana shirku dominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaari qoorqoor shirkan ayaana ahaa shir inta badan ay u dhamaayeen golaha wasiirada wuxuuna ahaa shir degdeg ah oo madaxweynuhu codsaday waxaana lagu gorfeynayay xaaladaha siyaasadeed doorashooyinka midda amni ee Galmudug ka taagan madaxweyne qoorqoor ayaa la soo wariyay in ilaa hadda ku adkeysanayo in dagaal lala galo kooxda ahlu sunna oo la ciribtiro dagaalkaas uu noqon karo kan ugu dhowe xal ama natiijo ay ka iman karta sida xogta aan ku helino dagaalka uu rabo madaxweynaha Galmudug qoorqoor ayuu arkaa in laga taqaluso kooxdan maadaama kooxda ahlu sunna ay rabto mid gorgortan iyo wada hadal la galo si ay u hesho kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka qoorqoor oo arrintaas durugsan oo diidan in wada hadallo uu la galo kooxdan ayaa la sheegay inuu ku adkeystay go'aanka ah dagaal inuu galo haddaba muxuu kala hadlay guliisa wasiirada xalay markuu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb kulankan oo waqti badan qaatay indhahana lagu wada hayay
shirka golaha wasiirada ayaa ah kulan xasaasi xiisadiisana halahaa oo xalay ka dhacay magaalada dhuusamareeb. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda Galmudug iyo sida ay tahay in loo wajaho kacdoonka kooxda Ahlu Sunna ee qabsatay magaalada Gurceel ee caasimadda waa magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka arrimaha doorashooyinka dhibaatooyinka haysta maamulka uu hogaamiyey madaxweyne qoorqoor. Shirka golaha wasiirada oo soo dhammaaday saacado badan kadib ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug, waxaa lagu sheegay in dood iyo falanqeyn dheer kadib golaha wasiirada ay soo saareen qodobadan. Kow, goluhu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug oo ah qodob lama taabtaana. Laba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa kooxaha ku hoolan falalka amni darrida ah inay ka waantoobaan damacooda ku aadan in nabadgelyada Galmudug la carqaladeeyo. Saddex, goluhu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbayo dhinacyada ay quseyso waajibaadkooda ama wejiga labaad ee doorashada. Shirkan ayaa kusoo beegmay idoo shalay inuu iscasilay wasiirkii amniga maamulkaasi Axmed Macaali Fiqi, sidoo kale laga cabsi qabay inay iscasilaan wasiiro badan. Go'aanadan ayaa kuwa warbaahinta lala wadaagay xalay ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee madaxweyne qoorqoor uu shir gudoomiyey. Haddaba xaqiiqooyinka xaaladda adag uu wajahayo madaxweyne qoorqoor iyo wasiirada la filan karo inay iscasilaan, Axmed Cabdi Kaari qoorqoor waxa wajahaya xaaladii ugu adkeed intuu hogaaminay maamulka Alusu waa maamulka Galmudug oo uu qabtay bishii Febraayo 2020 iyadoo iscasilaad muhiima ay dhacday oo wasiirkii amniga ninkii ugu weynoo iscasilay. Waxaase la filayaa in maantos jimco ah in sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay iscasilaan wasiiro badan kadib iscasilaadii wasiirka amniga Axmed Macaali Fiqi oo ka mid ah wasiiradii ugu waaweynaa ee Galmudug ku tashinaysa ama tiir dhexaad ku ahaa. Xaqiiqda khilaafka qoorqoor iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macaali Fiqi ayaa salka ku hayay xiriirka Galmudug ay la leedahay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka, taasoo wajiga cusub u yeeshay. Waxaa la sheegay in madaxweyne qoorqoor iyo wasiiradiisa ay ku kala aragto dubiin la macaamilka Farmaajo. Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu nin saaxiib dhow la ah Farmaajo iyo Fahd Yaasin, taasoo keentay wasiirada qaarkood waaweyn ee saameynta ku leh Galmudug ay kasoo horjeesteen xiriirka Farmaajo la leeyahay qoorqoor. Wasiirada arrintaasi kasoo horjeesay waxaa ka mid ah Axmed Macaali Fiqi oo isku dhaceen oo ugu dambeyn shaqada kaga tagay. Wasiir Saabir Shuuriye oo ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee Galmudug ayaa isna qayb ka ah, inkastoo uusan iscasilin laakiin haddana wasiiradu la filan karo inay iscasilaan. Waxaa shaki weyn ka dhashay ciidamo fara badan oo Farmaajo u soo diray magaalada dhuusamareeb si ay dagaal ugu qaadaan kooxda Ahlu Sunna ay ku qabsan magaalada Gurceel iyo deegaano kale. Waxaana Farmaajo iyo qoorqoor ay wadaan qorshe dagaal oo lagu muquulinayo kooxda Ahlu Sunna, maadaama kooxdaasi loo arkay inay tahay koox rabta in mar kale saaxadda siyaasadda ay kusoo noqoto. Arrinta shakiga sii xoojisa ayaa ah in Farmaajo taageero militari sanad walba uu siiyo madaxweynaha Galmudug qoorqoor, xilli si weyn loogu baahay qabo codadka ka imaan kara Galmudug oo rabo Farmaajo in awood uu ku muquuniyo. Kadib wararkii Al-Shabaab ee Camaara gobolkaasi Galgaduud, waxa uu Fiqi aaminsan yahay in madaxweyne qoorqoor iyo Farmaajoba ay diideen in ciidamo loo soo diro gobolkaasi Mudug oo dagaalka ka qayb qaata, laakiin Farmaajo ciidamo u ogol yahay in la geeyo dhuusamareeb maadaama dhuusamareeb doorasho ay taalo, ay tahay arrin siyaasadeed oo la rabo in lagu boobo doorashada halkaasi. Xilligan oo Galmudug xaalad ay wajahayso Ahlu Sunna ay soo xoogeysay, Farmaajo Fahadna la sheegay inay arrintan ay u arkaan mid kaga faa'iideysan karaan in 1000 askari la geeyo caasimadda Galmudug ee dhuusamareeb ciidamadaas ay noqdaan kuwa lagu boobo doorashada. Talabadan ayaana la sheegay inay arkeen xubnaha mucaaradka oo walwal xoog leh ku abuurtay. Waxaa la filayaa in wasiiro kale ay iscasilaan maanta oo Jimcaha, kuwaas oo qoorqoor kasoo horjeeda. Wasiirada la filan karo inay iscasilaan waxaa qaybka wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee Galmudug wasiir Saabir Shuuriye, sidoo lamid ah wasiirka madaxtooyada Cumar Shido iyo xubno kale ayay wararku sheegayaan. Haddaba Galmudug iyo wixii kasoo baxa waan eegi doonaa wararkiina dambe. Waan ku dheeraana sheekada Galmudug ee waxaan ka gudbinaa warbixinadana kale aan u gudbi doono. Midiga musharixinta ayaa ku kala qaybsamay xiisadda Ahlu Sunna ee Galmudug iyo sidaa loo wajahayo arrintan. Warar lagu kalsoon yahay weli channelkeena sirta wararka ayaa sheegay in midiga musharixinta ay ku kala qaybsameen xiisadda ka taagan Galmudug, halkaas oo kooxda Ahlu Sunna mar kale ay dib u qabsatay. Ilaa wareediyo ka tirsan midiga musharixinta ayaa channelkeena sirta wararka u sheegay inay ku kala qaybsameen nooca taageero ee dagaal ee Ahlu Sunna ay helayso.
ila wareedaha ayaa sheegaya inay ku kala qaybsameen nooca taageere ee ahlus sunna ee taageersan maamulkaasi qoorqoor iyo weliba in la taageero ahlus sunna ama qoorqoor ama in la xal laga noqdo waana saddexda qodob ee kala qaateen xubnaha khilaafkan ayaa hortaagan in golaha oo war saxaafadeed lagu mideysan yahay uu ka soo saaro xiisadda oo aan ilaa hadda si isku duubanaysa kaga hadal xubnaha mucaaradka kadib markii la isku raaci waayay qaabka loo dhigayo qoraalka xogta waxay sheegaysaa in xubnaha midooda musharixiinta sababaha isku raaci la'ayn ka hadlida kiiska ahlus sunna ay tahay in ayagoo saddex qayb u kala qaybsan waa kuwa soo jeediyay in lala dagaalamo ahlus sunna oo la ciribtiro kuwa soo jeediyay in ahlus sunna wada hadlo lala gool aan lala dagaalamin iyo kuwa soo jeediyay in dhexdhexaad laga noqdo oo si siman arrintan looga hadlo waana saddexda qayb ay u kala baxeen ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali qare ayaa soo jeeday in si buuxda loo taageero maamulka qoorqoor oo awood ciidan ku dhisay xukuumaddii isaga ra-iisul wasaaruhu ka ahaa sidoo kalena qoorqoor la taageero cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sidoo kale soo jeeday in qoorqoor la taageero oo aan la taageerin kooxda ahlus sunna hase yeeshee xubno ka mid a golaha oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa soo jeeday in taageero shaacsan aan loo muujin qoorqoor iyo isku dayga awood sheegashada taasoo ka dari karta xaaladda horsadi kartana dagaalo horle ayuu yidhi cabdikariin sidaan xogta ku helnay guuleed iyo cabdikariin ayaa soo kala saaray laba bayaan oo talaadadii ay kaga hadleen arrintan waxaana laga dareemi karay aragtidooda guuleed wuxuu ku baaqay xal iyo si nabadda in wax lagu dhameeyo halka kayre uu yiri si aan leexleexad lahayn ayaan u garab taaganahay nidaamka dowliga ah ee maamul goboleedka galmudug cid kastoo ka hor timaadane waxaan rabaa in cagta la mariyo ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya qeyre dhinaca kalese xubno ka tirsan golaha midooda musharixiinta ayaan kasoo xiginay inaysan taageersaneen in ahlus sunna balse ay rumaysanyihin in qoorqoor aanu mudnaan in garab istaagan sababo la xidhiira siduu indhala-aanta u taageersanaa farmaajaha waqtigu ka dhammaaday sidaa darteedna ay ku fiirsanayaan marxaladan adag ee qoorqoor uu wajahayo xubnaha ayaa soo jeeday in lasoo saaro war saxaafadeed aan meelna ugu jirin nabadbaaqasho balse xubnaha taageersa qoorqoor ayaa sheegay intaasi aysan dhici karin oo ahlus sunna ay tahay koox muuqata cududeeda leh oo ay rabaan in wejiye ay ka samaysan macadda siduu khilaafkan ku dhammaan doono waxayse u badan tahay in golaha midooda musharixiintu aysan ka hadli doonin kiiska ahlus sunna maadaama ay isku khilaafeen sida loo dhigayo kiiskan agaaga warkii ugu dambeeyey xaaladda galgaduud adaan eegno se milisha beeleedya ayaa dagaalamaya wararka naga soo garaya galgaduud ayaa sheegay in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka layihaha turbi oo hoostaga degmada ballanballe ee gobolkaasi xiisadan dagaal ayaa waxa dhuisaa laba milisha beeleedya wuxuuna salka ku haysaa falaalka anooyi qabiilka ee dagaalo soo la laabtay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka turbi sida ay sheegayaase deegaankan ayaa maalmo ka hor baa deegaankani lagu dilay laba qof oo shacab ah taas oo sar u sii kicisay xiisada dagaalka cabsi iyo walaac xorle ayaa soo fuusaartay dadka deegaanka turbi oo la xiriira il milisha beeleedyo ay kusoo qulqulayeen halkaasi manacan markii ugu horreysay xiisadan dagaal ee halkaasi laga dareemayo milishaadka ayaana soo horfadhiya waxaana la soo sheegeen waqti walba ee dagaalaha ay dhici karaan hagaaga somalilan waxay sheegtay in weerar lagu soo yahay haddaba aan soo kakaba warbixinada kaar wararkeena xukuumadda somalilan waxay sheegtay in weerar lagu soo yahay gaar ahaan nabadgelyadeeda ay haystaan islamarkaana kooxo argagixiso oo kooxu nabadgelyada ammaanka somalilan ay weerar ku yihiin wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin iyo wasiirka warfaafinta suleymaan koore ayaa sheegay in munaasabada xariga kaga jirayn xarunta ciidanka gurmadka ay leedahay magaalada ascanood ayay hadaladani ka sheegeen waxayna carabka ku dhufteen in falalka amni darida ee ammaanka ka dhanka muddooyinka dambe ka dhacay gobolka sool ay ka dambeeyeen al-shabaab ee dad lamid ah kuwaasoo hadda ay sheegeen inay ka musaafuriyeen lascaanood waxay kaloo ay ku baaqeen bulshada ku nool deegaanada gobolka sool in amnigooda ay ka shaqeeyeen islamarkaana ay kasoo horjeesaan cid kasta oo lidi ku ah amniga oo laga musaafurinayo magaalada lascaanood muddooyinkii dambe waxaa ka soconayay dilal si gaar ah loogu beegsanay mas-uuliyiinta reer somalilan haldoorkooda taasoo keentay in dad badan oo kasoo jeeda koonfur galbeed laga musaafuray magaalada somalilan ayaa ku andacoonaysa in amni darada laascaanood ay soo fusaartay laga musaafuriyay koonfurta soomaaliya dad koonfurta kasoo jeedana ay rabaan in qalqal xoogan ay geliyaan ugu dambeynna maxamed bin salmaan dhexal sugaha sacuudiga waxa uu iibsaday koox ka dhisan horyaalka premier leaga horyaalka premier leaga ayaa hadda xiise weyn yeelanaya markii dhexal sugaha waddanka sacuudi carabiya maxamed bin salmaan
oo sheegay inuu yibsaday kooxda Newcastle United Premier League ayaa xaqiijiyay in Newcastle United Football Club ay yibsaday dhalinyarada wadanka Saudiiga. Heshiiskan wuxuu ku kacay 135 milyan oo pound wuxuuna hirgeliyay shalay oo qamis ah, waxaana lacagahan la sheegay inuu bixiyay dhalinyarada Saudiiga Carabiya. Hadda waxaan ahay milkiilaha rasmiga ah ee Newcastle, waxaan rajaynayaa inaan kooxda naqdunto kooxa waaweyn, ayuu yiri Maxamed bin Salman, maadaama ninka uga awooda badan ugu dhaqaalaha badan wadanka Saudiiga. Maxamed bin Salman ayaa waqti badan ku taamayay in kooxdan uu yibsado heshiiskan, ayaa hadda ka hor wuxuu burburay 2020 markii Premier League ay ku adkaysan in Saudiigu kooxo ka mid ah Premier League uusan iibsan karin. Taageerayaasha Newcastle ayaa dabaaldeg weyn sameynaya, ayagu maanka ku haya in Maxamed bin Salman uu nin dhaqaale badan haysta maalgelin karana kooxda. Idaacaddeenna subaxnimo ayaan qodobadan ku soo koobaynaa, wararkani ku soo koray idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusinaya. Maanta Jimcaha, saaxiibyaal nabadgelyo.